السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال كسر دواد التبين تينا برامج كينا فلنقين توينو ديرد كسر رينو جبيان تي سبع حالدي يو جدا بي مجلة لاس أو مالن أفراد دجال حوجن أو كصعدو قصار حوجن أو مركل الجارسي إذا دا ماذا دسمالي لان يكو جبوتي جبوتي أو قاضي يسوق أن حساس أو كصعب صن عندي أرضو دقيق إذا ما دجبهد حقو درك إس سي أي دا كين madaxweyne muuse biixi oo dhabarka laga togtay kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii gobolka sool uu ku biiray ciidamada xaqudirarka sheegayna muuse luuqadda keliya ee uu yaqaano inay tahay rasaasta gaari hub uu siday ciidamada somalilan ayaa sidoo kale la qabtay oo faah-faahino kala duwan laga helaya dokor adna aadan waxa y sheegtay in la xasuuqo dhulbahante in ay ku xihan tahay dowladnimada somalilan haddii ay burburto magaalada laascanood iyo magaalooyinka kalena si dhaqso ah loo dhisi doono hadalkaas oo dad badan ay si weyn uga carroodeen haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biraayaan ku leeyahay oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay waa habeennimo ay sii baxayso kamiis jimca ayaa soo gelaysa taariikhduna waxaay ku beegan tahay sagaalka bisha februaaryo sanadka labada kun iyo sadeiy labaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay maalinkii afraad ayuu galay dagaal laysku habeensaday layskuna waabaraysanayo oo ka socday doleedka magaalada laascaanood iyadoo dagaalka uu u muuqdo in hadda weji cusub uu yeeshay dhabar jibin xoogganna ay somalilan la kulmayso dagaalka ayaa waxaa muuqata inay ku gacan sareeyaan ciidamada xaqudirarka ee jabhadda s c oo iyagu dhul hor leh kala wareegay ciidamada somalilan oo kaashanaya kuwa jabuuti sida la tuhunsan yahay waxaana ciidamada xeryihii ay tageen ay ku arkeen xafaayado iyo waxyaabo kale oo afka aysan soo qaban karin oo halkaasi ay ku isticmaalayeen ciidamada somalilan daryanka madaafiicda ilaayo caawa maqribadii ayaa laga maqlayay furmaha hore ee dagaalka dhinacba dhinaca kalena waxaa muuqata in gurmad dheeraad ah uu helayo ciidamada somalilan ayaa la xaqiijiyey inaysan lahayn khibrad dagaal marka loo eego soddonkii sano aynu kasoo gudubnay oo somalilan dowladnimo ay sheeganaysay in wax xabad ah aysan ridin weligoodna dagaal aysan gelin marka laga reebo in puntland dhowr jeer ayfara saareen somalilan dagaaladaas oo aan ahayn kuwa aada u waaweyn haddaba ciidamada somalilan ayaa mar kale jab culus wajahay waxaana laga dilay saraakiil iyo askar badan kuwaasi oo aan la ogaan karin tiradooda saxda ah maadaama deegaanada lagu dagaalamayo ay adag tahay in isgaarsiinta lexlo waxaana sidoo kale la warinayaa in somalilan hadda ay go'aansatay in dowlada jabuuti ay kaalin ka siiso weeraro xagg cirka ah oo lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka ee jabhadda sc dowladda jabuuti haddii ay qaadato go-aanka la xiriira in la duqeeyo ciidamadaasi dagaalka ayaa weji cusub yeelan kara somalilan ayaa warqado u dirtay caalamka waxayna leedahay halkan waxaan kula dagaalamaynaa ciidamo ah kuwa argagixiso ah islamarkaana soomaaliya iyo waliba puntland ay taageerayaan iyadoo haddii duqeymahaas ay bilowdaan xaalka faraha uu kasii bixi karo haddaba waxaa la qabtay gaari hub u siday ciidanka somalilan puntland ayaa gacanta ku dhigtay xogo hasaasi ah ayaana laga helayaa gudoomiyaha gobolka mudug ee puntland ayaa saxaafadda u sheegay inay gacanta ku dhigeen gurmad u socday dhinaca somalilan oo dagaalka laas caanood ku wajahnaa isagoo dhanka kale sheegay inay dagaalka iyagu qeybka yihiin gudoomiyaha waxa uu sheegay inay baaris gaara ku sameyn doonaan gaari walba <mallari> oo deegaanada gobolkaas soo gala ee doonaya inay usii gudbaan <mallari> dhinaca sool sanaag iyo cayn saakay muuse waxaan leenahay hubka aad gadatay ee naftaada iyo maalkaaga aada siisatay waynu qabanay sidaa waxaa yihi guddoomiyaha gobolka mudug ee puntland ma jirto war kasoo baxay somalilan oo ay kaga hadleyso warkan kasoo yaray puntland oo ah in gaari candhamaydla ah oo hub gurmad ah u siday ciidanka somalilan dhexda lagu qabtay gaarigan ayaa la sheegayaa inuu ka yimid dhinaca maamulka galmudug islamarkaana lagu taageerayo irarsamaala ahaan ciidamada somalilan waxaana baraha bulshada qabsaday hadalhayn kusaabsan in gaarigan loogu talagalay hubka saaran iyo ciidanka saarnaaba in lagula dagaalamo ururka al-shabaab balse loo wareejiyay dhinaca somalilan in lagu garabsiiyo haddii ay dhab noqoto hadalhaynta ka dhalatay hubkan la qabtay waxay fadeexad ku noqonaysaa maamulka galmudug iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyadoo qorshaha erirsamaalanimadana uu muuqanayo in si xoogan magaalada muqdisho looga taageeriyo hubkan laga qabtay ciidamada somalilan ayaa loo arkaa in dhabarjab xoogan uu ku yahay dirirta ay kula jiraan ciidamada xaqu dirarka ee jabhada s c dhinaca kale mas-uuliyiinta ka goosanaya somalilan ee isku dhiibaya dadka deegaanka sool sanaagiyo cayn ayaa sii kordhaya gudoomiye ku-xigeenkii dhowaan xukuumadda somalilan u magacowday gobolka sool ayaa iska casilay xilkaasi xukuumaddana waxauu ugu baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo gobolka saleybaan deiriye cabdi oo madaxweyne biixi u magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka sool bilowgii kacdoonka laascaanood ayaa sheegay inuu xilka nabadda ku jirto somalilan oo ciidankeeda inay kala baxdo uu ugu baaqayo xilkaasna uusan u baahneyn oo nabadgelyada haddii ay soo laabato xilkaas uu aqbalayo balse in la laayo dadkiisa xilna uu ku magacaanaado aysan macquul ahayn sida uu hadalka u dhigay xalkii laascaanood kolley xabad ayuu noqday ummadda inta hartay in ay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ciidamadaas oo laas caanood aad kala baxdo muusow ayuu yiri waxaa kale oo uu sheegay in laas caanood ayna ka dagaalamayn argagixiso laakiin ay dagaalamayaan ciidamada somalilan iyo dadka deegaanka wuxuu sheegay in ciidan beeleedyo iyo ciidamada somalilan uu dagaalka u dhaxeeyo wararka la xiriira in argagixiso halkaasi ay ku sugan tahayna ay been abuur yihiin waxa uu sheegay guddoomiyaha iscasilay إن ويسكع زي الحركي uhayay xukuumada somalilan ee ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka sool isagoo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka kasoo jeeda ee xilalka u haya muuse biixi ugu baaqay inay iska soo casilaan dadkoodana ay isku soo dhiibaan dhinaca kale maayarka iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka laascaanood ayaa iyaguna ku baaqay in ciidamada somalilan degdeg ay uga baxaan gobolka iyagoo ciidamada ku eedeeyay tacdiyo xuquuqul aadanaha ka dhana oo ay halkaasi ka geysanayaan madaafiicaan loo meeldayin iyo dadka maxaabiista ah oo ay qabtaan oo si xun la dhamayaan wasaaradda gaashaandhigga oo sii adkaysanaysa sheegashadeeda somaliland ee ah in koox argagixiso ah ay joogaan laas caanood ayaa tusaale usoo qaadatay mid ka mid a dagaalyahanada gudaha magaalada ku jira oo la yihaahdo cabdimadoobe kaasi oo ay ku eedeysa inuu yahay al-shabaab cabdimadoobe waa shaqsigii uu ku dhaaranayay amnigiisana gacanta ku hayay ilaahay ka sukow shariif sheeh axmed waana sarkaal si weyn loo yaqaano oo ciidanka xoogga dalka kaalin weyn uga jiray kana soo jeeda deegaanadaasi waxaa somalilan uga tegay mas-uuliyiin kala duwan oo sool sanaag iyo cayn kasoo jeeda oo u sheegay inaysan aqbali karin waxaa halkaasi ka socda haddaba waxaa muuqanaysa dagaalka in la ysku riiqmay oo meydadka lakala guri waayay maanta islamarkaana dagaalka oo bilowday saakay waa berigii ilaai caawaliys lasoo gaaray gurmadyo ayaa socda saansaan dagaal ayaa sii xoogaysanaysa iyadoo aan la garan karin xaalka iyo halka uu ku dambeeyo ma jirto wax wadahadala oo ay ogolyihiin dadka ku sugan sool sanaag iyo cayn waxayna sheegeen wada hadalka hadambeeyeee marka hore waa in laga saaraa sool sanaag iyo cayn guud ahaanba ciidamada somalilan oo ay ku eedeeyeen in xadgudubyo bini aadannimada ka baxsan ay geysanayaan xaaladda ayaa kasii dareysa marbamarka ka dambaysa iyadoo magaalada laas caanood dadkii ku sugnaa ee tirada yaraa intooda badanba ay isaga sii baxeen masaajid cisbitaal iyo meel kastoo bulshada ay leedahay ayaa gantaalo lagu garaacaya madaxweyne muuse biixi waxay isqabteen gudoomiyaha baarlamaanka somalilan oo sheegay The weather is nice today. in haddii xal uu rabo muuse bixi ciidankiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka sool waase uu diiday muuse wuxuuna yidhi dagaal ayaan ka xigaa waxaan ahay nin korneel ah oo khibrad ciidan leh umana baahni hadalka dad shacabah inaan dhagaysto xaalada laascaanood ayaa dadka qaar waxay ku qeexeen inay tahay mid ubaahan gurmad deg deg a islamarkaana qaybaha kala duwan ee dadka kasoo jeeda deegaanka gudaha iyo dibadaba looga baahan yahay in ay kaalintooda qaataan dowlada da soomaaliya waxa ay dhakaatiir iyo e, gargaar shixnado awooyin iyo kuwo kaleba u dirtay magaalada laascaanood diyaaradda waxay ka degtay garawe sidaa ayaana loogu sii qaaday laascanood sidoo kale puntland ayaa dadka barakaca ah ee kasoo barakacay colaada laascanood u diyaarisay meelo ay markaasi degaan iyo daryael buuxa inay helaan xaaladda ayaana si adag wixii kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu eebba ka raali noqdo barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlinka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aa dugsi kuu furan afariyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mida barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixay faafaahinayntaa dheern waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydi ka muuqda qaybta commentga xor ayaad u tahay fikirkaaga ayaad nagu reebi karta haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeen aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo biir oo ka mid noqo kubnaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu kuleenahay muuqaalkan kanaxga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idin leenahay nabad iyo warsa